boqolal dadweynaha oo isugu jiray dhalinyaro haween iyo cuqaal ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada Garoowe wax yar uu ka dib doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo doortay madaxweynaha Jubaland ee 4 sano ee soo socota isagoo wareegi koobaad ee doorashadii Kismaayo ka dhacday ku guuleystay 56 cod ilaahay hadduu eegno 4 sano ee lagu soo aadan ee hoggaamiyaha dowlad goboleedka Jubaland waxa ku guuleystay mudane Axmed Maxamed Islaam caasimada Puntland ayay dadweynahan isugu soo baxeen iyagoo ruxayay calanka Jubaland iyo sawirka madaxweynaha kuna dhawaaqay ereyo ay ku soo dhaweynayaan soo laabashadiisa shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ee caasimada dawladda Puntland ayaa dareenkooda ka warbixiyay sida ay u arkaan doorashadaas dareenkayga aad buu kacsan yahay maanta maasha Allah farxadna way haysaa isagana guusha qaadhaya meel macna meesha uu gaarsiin in gaarsiin kara ma jiray gaarsiinimada isada u difaaca dalka waa dhamaan kara marka madaxweynaha la doorto waa dhamaan haya mar walba soo sagaal inay Soomaali heshiiyaan isku mid noqdaan dawladooda ay ayidaan madaxweynaha toosanaa dalka iyo diinta dadka aan faca Allah ka dhigo mar raxiim waxaan aad u soo dhaweynayaa doorashada xortii xalaashaahayd ee ka dhacday caasimada Jubaland ee Kismaayo waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha la doortay ee Axmed Islaan Madoobe runtii waxay ahayd doorasho xalaal ah oo si xaq u dhacday waxaan leeyahay guul dhammaan shacabka reer Jubaland waxaan leeyahay waxa gaarteen horumar la taaban karo run ahaantii waana soo dhaweynayaa in badan Jubaland waxbu ka qabtay wax weyn buuna ka qabtay Soomaalida waxbu u qabtay Jubaland kaliya waxuma qaban waxa weeye hadeerna waan garab taaganahay hadaanahay shacabka reer Puntland dhamaanteeda oo u soo banaan baxnay hadeerna waa garab taaganahay hiil iyo hoo iyo wax walba ku garab taaganahay Soomaalida waa garab taaganahay doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubaland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa mudane madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wax badan buu ka bedelayaa saan ilaah ka rajaynayna wax badan buu ka bedelayaa horumar baa buu ballan qaaday wax badan buu ballan qaaday koor casiis baan mahadcelin u jeediyay marka xiga xuqaashii oomarkii garboodkii culimada diinka caamiya aqoonyahan anoo kala cayim ahayn dadka caan bariid iyo salaan sarcirka u marin marka xiga ciroolaya ilaa iyo caruuraha 20 kan sharaxan ee kala jooga cirifyada cid ku doorsan mayno Axmed Baydudanahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee maamulka Jubaland ayay guushiisani ka dhigan tahay inuu mar kale Jubaland sii hoggaamin doono 4 sano ee soo socota. Jacfar Macalin Maxamed warbaahinta dawladda Puntland Garoowe.